maamulka jaamacadda horseed ee magaalada muqdisho ayaa ka warbixiyey arday aad u tiro badan oo imtixaan u fadhiistay imtixaankaasoo ahaa imtixaanka kama dambaysta ah ee sanadda 2015 ilaa 2016. warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada muqdisho inooga soo diray ismaaciil isaaq caafi. ku dhawaad 3,000 oo arday oo wax ka barata kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Horseed International University oo isugu jira full time part time-ka ayaa maanta waxa ay u fariisteen imtixaanka sanad waxbarashadeedka 2015-2016. Cismaan Cumar Axmed Toornoone waa madaxa waxbarashada jaamacadda caalamiga ee Horseed. Xilli uu kormeerayay mid ka mid ah fasallada ee ardayda imtixaanka ay ku galayeen ayaa TV-ga caalamiga ee Somali Cable ugu warbixiyay hannaanka imtixaanka uu socdo, isagoona mid mid u dul istaagay kulliyadaha ardayda ay dhigataan ee isaga imtixaanka u fariisteen. waxaa farxad, sharaf iyo reyn u ah jaamacadda caalamiga ee Horseed inay maanta ay u fariisteen imtixaankii finalka ahaa ama imtixaankii semesterka loogu gudbay, qaarkoodna ay ku dhammayn lahaayeen jaamacadda qeybaheeda. maanta waxaa imtixaankaas u fariistay arday tiradooda gaarayso 2,647 arday. ardaydaas waxay isugu jiraan kuwa part time ah iyo kuwa full time ah. ardaydaas waxay ka tirsan yihiin kulliyaadka kala duwan ee jaamacaddu ay ka kooban tahay ama jaamacaddu ay bixiso. kulliyaadkaas oo kale ah IT information technology, BA oo isugu jirta business iyo public, caafimaadka oo isugu jira nurse, lab iyo public health, iyo kulliyadda xanaanada xoolaha ama veterinary, iyo kulliyadda shareeca walqaanuun. intaasoo kulliyadood ayaa jaamacaddu wax ku barato. ardaydooda ayaa maanta u fariistay imtixaankii finalka ahaa ee semesterka ay ugu gudbeen semesterka kale. waxaa dhankooda ka aragtiyo dhiibtay qaabka uu socday imtixaanka ay galeen qaar ka mid ah ardayda jaamacadda dhigata ee saaka imtixaanka u fadhiistay. waxa ayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin in si nabadgelya ugu soo dhammaado sanad waxbarashadeedka 2015-2016. waa kuwan ardayda oo TV-ga Somali Cable la hadlay. waxaan aad ugu faraxsanahay imtixaankii semesterkii maanta noo bilowday. waxaan aad ugu faraxsanahay qaabka wacan imtixaanka aan u soo galnay. waxaa dhigtaa kulliyadda BA semester 1. aad ayaan ugu faraxsanahay imtixaanka aan maanta galay. maasha allah, aad ayuu u fududahay imtixaanka maanta galnay. Horseed International University, gaar ahaan kulliyadda Management and Economic Science department-geeda BA-da. waxaa maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan u fariisano imtixaankii noogu xirmayay semester 1, annagoo rajaynayna sida maanta noogu bilaawday inuu noogu dhammaado. anigoo magaciga Abdikariin Muudey Alcadaalo oo dhigta jaamacadda Horseed International University qaybteeda Information Technology IT, maanta waxaa noo bilaawday imtixaankii finalka semester 1. aad baan ugu faraxsanahay inaan imtixaankaasi maanta aan galno. ku dhawaad 3,000 oo arday ayaa waxa ay u fariisteen imtixaanka nihaayiga ee jaamacadda Horseed International University, waxaana qaar ka mid ah ardayda ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inuu usoo gabagabo semesterka, in muddo ay soo dhiganayeen islamarkaana si nabadgelya ay ku galaan imtixaankooda. Ismaaciil Isaaq Caafi, Somali Cable TV, jaamacadda Horseed, magaalada Muqdisho.